Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir ugu wareejiyey waxbarashada caasimadda, iyadoona goobjoogayaal ay ka ahaayeen sihayaal ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid ahaa sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guleed Qadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir, sihayaha wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodac Barre, iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya uu la wareegay maamulka gobolka Banaadir. Waa wax lagu tiirsado inaynu maanta marayno xafladda labaad oo ah wareejintii manhajka. Dhinacyada kale ee adeegga ee caafimaadka iyo dhinacyada kale dowladdu ay tahay dhexe inay ku soo wareejiso gobolka Banaadir waa kala shaqaynaynaa insha allahu marba marka ka dambaysana. Hadba wixii suurtagal aynu wada qaban karno waa ka shaqaynaynaa in guddiyo farsamo loo magacaabo meel markay soo gaadhaan ay wareejiyaan. Haddii 200% ay marayso Soomaali oo dhammi gobolka Banaadirna inta lagu qiimeeyo 200% xagga waxbarashada waxay tusaysaa dhammaanteen in xil iyo waajibaadina saaran yahay. Haddaba maxay tahay ujeeddadeennu? Ujeeddada aynu u wareejinayno waxbarashada ugu soo jeedsanayno dowladdii federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyaduba tahay inay uga wada shaqeeyaan waa inaynu daboolno goldoloollada ah 132 iyo 112. Halka aynu rabno inaynu gaadhnaana 100% ay tahay in ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu iskuulka aado, dugsiyada ay dhigtaan oo ay aadaan, qorista iyo akhriska aynu ka shaqeyno, jahliga la dagaalanno, cudurka la dagaalanno, baahida la dagaalanno. Ta aynu kula dagaalami karnaana waxa weeyaan baahida iyo jahliga iyo cudurka, oo jahligii wuxuu keenayaa dhallinyaradeennii maanta la qalday ee wax aan ku munaasib ahayn diinta Islaamka ku dhaqmaysa nabadgelyadeennii khalqal keenaysa. Maantay oo dowladnimadeenna adkaatay, xididada dhulka gashatay, waxaa laga maarmaan noqotay in mas-uuliyadda noocaas lagu soo wareejiyo gobolka Banaadir. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan fagaarahaas lagu wareejinahay taagnaado. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu mas-uuliyaddaas dhabarka saartay oo aan hubay inuu yahay qofka saxda ahaa. Aniga dad badanaan la soo shaqeeyey, waxaan hubaa inuu ka soo dhaali doono. Magaaladan waxay haysaa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ayaa runtii culayska ugu badan 70% iyada dusha ka saaran yahay. Welina lama sheegin xuquuqdii ay lahayd qayb ka mid ah 70%, Allaha ka dhigay oo inta loo soo celiyo la yidhi intaanaad xaq u leedihiina maamusha adinka. Maanta in laga bilaabo waxbarashadii oo wasiirku runtii uu ku dhiirado, waxaa la ii sheegay inay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe tahay, kan sarana in lagu soo daro waa rajeynaynaa insha allahu diyaar la yiraahdo. Arrimaha waxbarashada waa la wareegnay, arrimaha caafimaadka waa la wareegaynaa sida aan idin sheegno, sida aan idin sheegayba ama aan idin sheegaynoba. Sidoo kale matalaadiina siyaasadeed ayaan kala soo wareegaynaa dowladda federaalka ah si bulshada halkan joogta iyo kuwa lamidka ah ee ayaan u suura gelin inay halkan yimaadaan ay u soo doortaan madaxdooda. Haddii aad madaxdiinna doorataan oo shacabka gobolka Banaadir uu awoodi karo inuu u codeeyo qofka siyaasadda u hoggaaminaya, uu awoodi karo qofka waxbarashada u hoggaaminaya inuu doorto, uu awoodi karo qofka caafimaadka u hoggaaminaya inuu doorto, annagu uma baahnin inaan madax si ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay. Intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa geedi socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan waxbarashada aan maanta la wareegnay
waxay noqonaysaa bi'idn illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo Televisionka City, Muqdisho.